wasiirka warfaafinta Soomaaliland Salaabaan Yuusuf Cali Koore ayaa degmada Talaax ee gobolka Sool ku soo dhaweeyay ciidamada uu wasiirku sheegay in ay ka soo goosteen maamulka Puntland. Wasiirka ayaa sheegay in ay soo dhaweeyeen ku dhawaad 150 askari oo ka soo goostay ciidamada Puntland ee ku sugan gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Gadqaboobe oo ka tirsan Tukaraq. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in ciidankaasi oo sida uu xusay ku habaysan gaadiidka dagaalka ay ku biireen ciidamada Soomaaliland ee gobolka Sool, isagoo ballan qaaday in ay heli doonaan xuquuqdooda oo dhammaystiran. Ma jiraan weli wax war ah oo ka soo baxay maamulka Puntland. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.